kuna waan daawad meel walba joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadku xiisaha badan ee laga qoraarmaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintan aan waxaan ku bilaabi doonaa qolada salaar ayaa markan bambuweyn rideen taas oo dhibaatooyin u geysan karta qolada suuqada ajib bajli ay ku leeyihiin qaybaha koonfurta iyadoo aan isku taxluujinayno soo gudbinta dhacdada ugu dambeysa isku dhacyada waaweyn ee salaar ee dankii iyadoo wararkan kasoo bandhignana ay ahaayeen in dankii qoladiisa ee boqolkii boqol ee rabaan in single screeniska laga daawado filmadooda dankii taasoo sharuuqan uu arrintaasi rabo inuu kor qaado single screeniska qolada barabas iyadoo qolada single screeniskana ay iska diideen arrintaasi sidoo kalena ay diideen in bookinka filmka dankii la furo jimcada markan ayaa warar kale oo shabkada tusmada filmada helaysa waxay sheegeen iyadoo markan qolada salaar ee qaadi doona tilaabooyin ku dhal ah Ben Murder iyo kooxdiisa iyo SRK filmkiisa dankii salaar tim ayaa waxay qorsheynayaan inay dhaawacaan qolada multiplexka ee BFR Inokiska iyo Miraj kuwaas oo dhaawici doonaan kuwaas oo iyagana ay sheegeen kol hore ku dhaawaceen qaybaha waqooyiga markana qolada salaar ayaa waxay rabaan in multiplexka qaybada kala duwan ee qaybaha suuqada koonfurta in aysan filmka salaar laga daawan doonin kuwaas oo ay leeyihiin qolada salaar ku dhagta ee waqooyiga maadaama shabakadooyin kale ay ku leeyihiin qaybaha koonfurta qolada koonfurta salaar waxay sheegeen in iyagana shawadkooda aan laga daari doon maadaama iyagaba ay diideen in shaashadahooda ay soo saaraan filmka salaar markaan way ku qosbanaan doonaan in ay aqbalaan in salaar laga daawado qaybaha waqooyiga haddii kale iyaga macaash waalia kama heli doonaan ayaa la sheegay qaybaha koonfurta oo qolada salaar markaa ugu fikireen oo meel aan laga taaban karin ayay ka taabteen markaan ku qosbaynaa la sheegay in loo kala qaybsamo saashadaha ee filmada salaar ee dankii iyadoo kol hore loo xagelinayay qolada sharuuqan saasay tahay qolada single screeniskana kol hore arrintaas gaashaanka ayay u daruureen markaan waxaa sheegay in suuqada BFRX-ka ee laga leeyahay qaybaha waqooyiga ee koonfurta filmada laga daawan doono way ku qasbanaan doonaan inay dalabkaasi qaataan haddii kale macaashkay ma helayaan oo inta badan qolada iska leh filimka salaar way diideen in laga daawado filimkaasi ama la saaro shaashadooyinka ee iska leeyihiin qolada Miraj lagu magacaabo markaan la arki doona waxyaabaha kale ee laga dhaho ee la xiriirta in si garbo siman loo qaybsan doono saashadaha ee salaar ee dankii dhinaca kale daad waxaan isla eegi doonaa halku ay uu maraa sharuuqan filimkiisa dankii tikadhadiisa hor dhaca sharuuqan ayaa markiisu horeysa waxuu la shaqeyn doonaa directorka Rajkumar Hirani iyadoo sidoo kalena qof walba ay rajeynaysa in filimkan uu wacdara u ka dhigo qaybaha tiyaatarada waxaana qaybaha qaadashada tikadhada hor dhaca markaan lacagiis waxaa la sheegay in lagu iibsaday hal dhibic konton oo kowleg oo tikadh ah taas oo laga iibsaday saddexda national genesiska sida BFR Inokis iyo Cinepolis arbacadii subaxdii ayay furanta oo maanta iyadoo sidoo kale la sheegay in bareeliiska ama ka hor inta aan la soo fasixin qaadashadiisa maalinta khamiiskana waxaa la sheegay in ay ku dhammaan doonto laba dhibic konton ilaa iyo laba dhibic todobaatan iyo shan tikadaha in la iibsado bareeliiska ayaa waxaa sheegay inuu ka yar yahay filmada Tiger 3 iyo Paramastra kuwaasoo la iibsay saddex dhibic toban shan ilaa saddex dhibic laba leeg oo tikadaha sidoo kale wuxuu ka yiraha filmka Gadartu taas oo tikadahan la iibsay laba dhibic todobaatan shan leeg ee saddexda jenis taas oo ka dhigtay in dankii uu yahay mid ay ka dhigi doonto inuu korkac sameeyay maalmaha soo aadan si kastaba Rajkumar Hirani alaaba filmadiisa waxay yihiin kuwa si hoosa loo iibsaday tikadadiisa asaata filmkan wuxuu yahay film afka lagu wada haya dankii sidoo kalena u hogaamiye ka xidiga sharuuqan waxaan sheegay inuu ka bilaaban doono maalintiis kowaad lacag ahaan uu ka kici doono soddon ilaa soddon shan koror taas oo sidoo kale wixii ka dambeeyana fasaxyada kirismaskii waxaas filmada uu ka faa'iideysan doono la arki doono filmkan sidoo noqon doono iyadoo qof walba isha ku heysa filmka sharuuqan dankii kadib filmadiisa batan ee jaban oo sanadkan wacdarada dhigeen markaan hatrig ma odhigi karaa mise filmkan waa laga gacan saree doonaa filmka salaar ayaa ka gacan saree doono warbixinada ugu dambeeyana waa idinla wadaagi doonaa waagaga daawad dhinaca kalena waxaan eegi doonaa shabakada Joe Studio ayaa waxaa iskaga baxday inay qayb ka maalageliso filmada Akshay Kumar ee Welcome to the Jungle iyo filmka la Harry Berry 3 waxay ahayd xilliga ku beegnay dhalashada jilaaga Akshay Kumar in Fresno Dwala uu ku dhawaaqay qayb saddexaada filmka Welcome taasoo lagu magacday Welcome to the Jungle waxaan sidoo kale xaqiijiyay in filmkan uu tiyaatarada uu ku ri doono xilliga Kirismaska ee sanad socodan ee 2024 iyadoo film soo saarahan labadiisa filmna isla maalgelin doonaan shabakada G Studio
سيدا ويلكم تو جنجل اي هيري بيري تري ايدو مركان اي كسو بحان ورر مادام اي اسفهم لايهن جيل اي فريز نيدوالا مركان اي ورباهنت وحي اي قرسا ان ويلكم تو جنجل تان مركي لغو دواقي ويلكم تو جنجل ان اي كتاق نيد دباتين حقا العاقا تاس او دحيسا قولد جيل اي فريز نيدوالا وحاجرتي ان اي ولي اكود منتاي فريز نيدوالا العاقا دينا او جيل و اسكاليدا تاس او ولي ان لبحن arintaas ayaa ugu waxan in qolada jiyo markaan san rabin in filmkaas wax ka maal galis oo ina iskaga baxdo sabab la xiriir in deemaas inuu iska gudaan qolada filmka iska leh Frozen wala markaan ayaa waxa jirta in jiyo iyo Frozen wala ay yihiin kuwa kala booyo doonan xasaate akshay kumar ayaa la sheegay wali oo dadaal wado kuwaas oo nabad dhaxdhigaya labada film soo saaray kuwaas oo dhaxgal doona qilaafidooda si markale filmkaas lagu wada shaqeeyo maadaama filmkaas uu dib u dhici doono hadii lagu kala boodo oo Frozen wala lacag ku filan markaa ma hayo filmka kuma galin doono Jio ayaana intuu badan lacag aan bixinayso Jio waxa shaqteen idin ku leedahay Frozen wayno isku soo gudaadeemaasi intaas ayaa lagu gali doonaa sixtaba filmkan director waxa ka Ahmed Khan waxana qoraa ka Farxad Samji waana film saacadtara oo ido qaybiisa horna filmadan ay guuleysteen gudan ben daawada waxaan eeg doonaa filmka Animal ee lacagaha uu sameeyay isbuucii saddexaad Animal ayaa wuxuu wada lacagaha fiican uu sameeyay isbuucii saddexaad wuxuuna uu yahay film 5 crore la imaade maalintii talaadada filmkan ayaa isbuucii saddexaad markaa wadartiis guud waxay maray 43.5 crore filmka ayaa waxa laga rabaa in maalin kale oo fiican oo subaxan isku xilo maanta arbaca taas oo soo kale ku adkaan doonta ay sheegay in uu ka maradaliyo tartanka weyn ee salaar ee dankii taas oo inta badan dhici doonta in iskaga haro qaybaha tiyaatarada isbuucii saddexda filmkan ayaa waxa la rabaa in uu konton koror uu gaaro taas oo kaliya ay gaareen filmada Baahubali The Conclusion Godard 2 Takasa Continuous iyo sidoo kale filmka Japan kuwaas oo konton koror ay gaareen isbuucii saddexaad filmka markaan Animal waxa ka dhigaysa in wadartiis guud ay maro 462 koror taasoo ka dhigan in isbuucii iska dhiman wadartiis guud ay gaar doonto 470 dollarka Mareykanka filmka Adil Sofa Saadankii Salar ayaa waxa ka dhiga doonta in filmkan ku adkaan doonto in safarkiisa 500 crore ah in ay yaraato maadaama ay tahay in kala bar in ka badan ay ka dhiman tahay filmkaasi la arki doono filmkan iyo halka uu ku dhamaado filmkan ayaa lacag isku dhigay isla gudoon isbuuc isku filmku waxa la imaad 289 crore filmka isbuuc isla wad waxa la imaad 429 crore filmka ayaa shalo talada waxa la imaad 5 crore nadiifa isbuucii saddexaadna lacag isku xumar 43.5 crore filmka sida guud waa 460.75 crore intaan ku soo koobnay daawada warbixinadeena xisaale maanta lay qoraan ma konfurta ee Bollywoodka kuwaas oo saaran waxaan warbixinada ugu dambeeyay la wadaa kartin daawadeena ku taxan barta tusmada filmada kuwaas oo la xiriir xanta jilaaj filmada sabax qorsheen filmada filmada teatr saaran ku goos goos ee saaran soo bandhigay waxyaabaha sanana ala bixis wala hakarin wala wadaa kartin daawadeena ku taxan barta tusmada filmada haddii warbixinada ka shaleegno sarsoga saaxiibtiina wadaaga meel walba joogtaana maalin wanaagsan